kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiin bay ikhtiyaartaa wada nagala xidhiidha email kasti oo aad dunida ka joogtaan waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada waxaan daabudayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo haatan naga soo gaadhay dalka Itoobiya qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo deeq hub iyo weliba mid ay ka iibsatay ka codsatay dalka Ruushka kadibna ku hungowday Itoobiya ayaa ku eedeysay arrinkan inay ka dambeysay heshiis hoose oo ay kala saxiideen Eritrea iyo dalka Ruushka haddaba arrintan iyo waliba siyaasiyiinta dalkaasi Itoobiya oo xubintan faalleeyay waxyaabaha ay ka dhaheen ayaan daawadayaal sidoo kale ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena dowlad deegaanka Soomaalida oo qani ku ah xoolaha Soomaaliyeed ayay gabi ahaanba dowladda Itoobiya waxa ay damacday in dhulka iyo dadka iyo xooluhuba dhammaanba ay muuro dugto waxaana lagu tilmaamayaa arrintan inay tahay gumaysi cusub oo gabi ahaanba ay galeen dadka dowladda deegaanka Soomaalida kadib markii lagu amray xoolaha dhamaan geela ariga looda iyo wax walba oo ay u iibgeen jireen aan idhaahde boosaaso iyo waliba Hargeysa oo aan idhaahde dadka Soomaalida laga dhoofin jiray in haatan la geyn doono maxjarro waaweyn oo laga dhisay aan idhaahde deegaanka Canfarta maalintii shalay ayay ahayd markii xoolo aad u fara badan oo ariga oo ka gudbay xadka wajale ay la wareegeen gabi ahaanba ciidamada finansiga loo yaqaan oo lagu amray in xoolaha Soomaaliyeed gabi ahaanba la wareego waxaa kala daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan wariyalka hawlgali jiray telefishinka qaranka dalka Itoobiya ETV ayaa u baxsaday dalka Mareykanka kuwaasi oo mangaliya siyaasadeed weydiistay Komishinka xuquuqul insaanka ee dalka Itoobiya ayaa ku eedeeyay daroniska dalka Itoobiya in ay dad shacab ah oo kumanaan ah bilihii la soo dhaafay ay ku laayeen deegaanka Amxaarada waxay kaloo tilmaameen in xataa dugaagtu ay ka dhargeen dadka hilibkoodii taasi oo ah arrin aan loo dulqaadan karin waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan gulufka colaadeed ee u dhexeeya Eritrea iyo Itoobiya oo qarka u saaran saacad walba inuu qarxo meesha labada dowladood qolo walba ay u diyaar garowdeen sidii ay qolada kale ay agta u marin lahaayeen qodob kale oo ku saabsan dalka Soomaaliya iyo waliba waqooyiga dalka Soomaaliya ayaad ku maqli doontaan barnaamijka waxay la faaqidi doona saaxiibka Shido oo asagu inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Itoobiya Shido soo dhawow waa dhawaay saaxiibi waxaynu aragnaa in dalka Itoobiya si ay deegulufkeeda colaadeed ay u qaado in dalka Ruushka ay wafdi u dirtay kadibna ay ka codsatay hub gaar ah oo ay doonaysay inay cagta ku mariso dalka Eritrea laakiin laga diiday in hubkaasi laga iibiyo marka maxay kugu muuqataa aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Colonel Faragodow dowladda Itoobiya codsi ayay u dirsatay dalka Ruushka oo ay ugu dambeysay Itoobiya ay ka mid ahayd dalalka ku biiray BRICS-ka ama Itoobiya ay ahayd dadkii dhawaan codsiga geystay ee laga aqbalay Itoobiya ayaa soo diyaarinaysa diyaar garow colaadeed oo aad u ballaaran oo wajiyo badan leh haba ugu daraato dhanka Eritrea oo hadda dabaabadku uu si weyn ugu sii wajahan yahay ama gulufka colaadeed la saadaalinayo inuu dhaxmara labada dal halkaas si weyn looga dareemayo dowladda Itoobiya codsi ayaa u dirsatay dalka Ruushka ay ku doorayso saanad military kuwa ay deyn ahaan u qaadanayso iyo kuwa ay gadanayso laakiin gabi ahaan way ku soo hungowday oo labada dhinacba ama beecba ha noqoto ama deynba ha noqote dhammaan waa laga soo diiday dhowaan ayaa ahayd markay dalka Ruushka ay dowladda Itoobiya ay wafdi u dirtay wafdigaasoo arrintan rabay inay ka howlgalaan laakiin gabi ahaanba ay ku soo hungobeen Itoobiya sidaan wada ogsoonahay waayadii ugu dambeysay ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu aadayaa ama wafdiyo kala duwan uu kala diray dalalka Ruushka iyo Shiinaha oo ahaa dowladahan BRICS-ka lasku dhaho dowladaha ugu awooda badan ama kuwa maartay gundhiga u ahaa Itoobiya waxaad moodaa inay irido badan ka soo xirmeen Itoobiya laba fashil ama maartay laba waxay dhex fadhida laba dhardhaar oo labadiiba ay maartay ay ku hungowday wax waji aan uun yaal Itoobiya waayadeedii hore waxay ku xirnayd ama dowladii hore Itoobiya dalalka reer galbeedka sida Mareykanka iyo reer Yurub ayaa gundhigu ah oo wixii huba iyo wixii saaran military ka kaabi jiray kuwaas xiriirka ayaa u jirtay oo waxay ka doorbiday opposite-kooda ah kuwa maaratay cadawga dalalkaasi ee sida Ruushka iyo Jaynaha dalalka ay sayna dalalkaasi ayaa la safatay iyadoo Mareykanka iyo reer kalena albaabada ka soo xidheen kuwii ay ku biirteen in qolo wajiga lahayn ay u eegtay oo sababtoo tahay ninkii aad ku biirtay oo haddana hubkii kuuba diiday oo BRICS-ka ah waa xaaladdu Itoobiya aad iyo aad u fashilan tahay waxaanu dhacay dowladba inay fahantay wadada Itoobiya haysana inaan wada saxayn ninkan oramkan qaabka uu u hoggaaminayo inuu adduunka la dhacsanayn ayay cadeynaysaa
هيا لهدو مانتا جاينين وديين العاق دينا سيو روشكن ودي وحب اينو كقضو مريكان ووجي اولي راجرون ووجي اولي يتوبيا ساك حدا اي قراع عيسا ماشي اي كو قرح لدي توبيا كو بربور لهد اي هاد عاق تيسار تي مركو حد قرنا سينو ادونكو بنا البابا دا كسوح اللي ونكي ابي احمد وجه ورار ادو بلارن وجه ايو اي عدين عيسا مركا اي هوب كاني وحاي امو قطع دادك كفالو دا سياسة دا يتوبيا ونركي ان يغو كهالا يتلفشينا دا كوهالا افك حبشي ان hubkani ay doonayso inay ku kaabto gulufka culadeed ee ay doonayaan inay Eritrea oo dhul aad u ballaaran ilaa laba gobol ka haysta waqooyiga dalka Ethiopia iyo waliba culadan ay doonayso inay bad cas ku tagto inay ku qaado ha Ethiopia waxay doonaysaa inta ayna dagaalka gelin koor inay wax walba dhameystirto meel kasto ay u maleeyneyso inay wax keli karaan ay hor uga soo qaato imaartay si hormarisa ay u sii qaadato ayay rabtaa sababtoo ah dagaalkani haddu bilowdo oo hadhow ayadu xaaladu meel adag marayso haddii wax dalbato in lagu diidalayaa laakiin waxay rabtay inay istooradeeda ay sii buuxiso ma fahantay oo istoorada ay buuxsato oo ayadu waxaad u dhameystirin yahay complete u yahay inay weerar ka qaado laakiin hadda waa weerar qaataanki ayada taas qudhiyadu mugdi weyn ba soo wajahay sababtoo ah dhaqaale ma haysid hub ma haysid een hubkii aad ugu tala gashay ciidamada aad ku tirad baday dhawaan soo tabaray ee loo qorsheeyay inay bad cas qabtaan Eritrean weeraraan Djibouti-na ay dhankan ka galaan dhankana Soomaalida ay ka galaan ee la wada diyaariyay hubkoodii iyo sanadoodii wax badan ba ka dhiman marka Ethiopia qeyla dhaantan ay dirsatay waa hub la rabay in lagu weeraro dalka Eritrea lagu la dagaalamo hub casri ah la rabay in la soo qaato oo maaraytay gabi ahaanba lagu harqiyo dalalkaasi laakiin waxaad moodaa dalka Eritrea oo dal yar oo aad u awood badan ah ee dawladahan oo hadda siyaasad ahaan Abiy Ahmed aad moodi inay kaga horeeyaan in uu hor istaagay ayaad moodaa jeenaha uu hor istaagay dhawaan oo codsi Eritrea dirsatay ayaa Ethiopia loo diiday haddana hubka Ruushka ayaa loo diiday oo waxa la leeyahay Eritrea ayaa ka dambaysay oo tiri hubkaasi anaga ayaa lagu soo weeraraya een maartay Ruushka si Eritrea sidaba ninkan siyaasada afwarka hadduu hadlo hadalkiisa dil qarin waa in la qadariyaa waa روشكو سيجار وقدرني أنا جاينو أساسا في ورك سوتو تي ما أستنى نكان أرم كا نكان أرم كويس وإلى ما يرس أحد ملا أرم أحد ملا نكان أبي أحمد هذو ما أنت تقول روشكا وحكسو قاتو برين هول كلو الله إيمانه مالك على تو يسكى أذية لكن أساسا في ورك وأنا شو وشو عوا وأنا ممكن روشكا يجينها في ردو ده مزية برامج أي كوشة قيام كوشة قيام وحيس مال بلاغون واحد كلا قاتن هل كيس أوجي منسى لكن دويل موجب علينا يا سو كل حاجة ربودية كل حاجة ربودية بريك مالنا حريدنا دونا تبدا عصدقه دنا سعودية دلال خلوه دونا بطن بيها أنا جالس كلا كاميرا مال بحبس كل شيء أنا يا وحيس وأنا على ننت قال دوا ننت جرما دلك يوتيوب دل سكوها لين كرما هيو عجب في عنكو تاجر ما ودل ساعات كستة بربور كرا ودل أي فول كان كقر حكرته ودل هوب كيس ونقعنت كوجرن أو ما لما نقعنت وقلا يوا هوب كان هذا روش هذا لازم بيروح على جاين لارك الجمال لارك جحسة وقعنت وجرن ودون كله تقال لما ين لارك على جاين مركب روش كي جينا وحس عيب كوتا لكن إريتريا لما جاب هوب كده نقعنت كبر waa dal iskaga leeyahay wixii loo aaminsan sidoo sidoo yahay oo ay maleysa deynta iska bixin kara deynta iska bixin karo deyb waxu waa dal control loo hal meel ka amar qaata hal meel demand loo wariyaal lacag inta soo xariyay deynta iska bixin dalka dadka dhan muwaadiniin waa laakiin Ethiopia xugba wax iska qaadameen wax bariye wax muwaadinimo kuma jirto lab axmaarkii oromada isku dhawaa hadda xilka ugu awooda badan labadoodu waxba isma deemiyaan waxna ma kala qaataan dabka ma kala qaataan gobol oromada haday aado gobolka axmaarada waa la kusan ta axmaarada haday oromiya aado waa la kusan yidan waxba waa dal dowladad waa dad waa hore kala irdhoobay oo xog la isku hayo dad kala dhintay dad kala dhintay waa hore kala tagay waa marka nin walba Ethiopia uu ka dhalisan yahay hadda dalalkan BRICS ku Ethiopia way soo dhaweeyeen laakiin de soo dhaweyntaasi kama dhigna in ay tahay dal wax walba lagu aamin karo awood yar adiga Soomaali hadda maanta dad codsada waa iska aqbali BRICS ku waxay rabaan in laga guuro dollarkii lacag kale la sameynayo oo hadda socota system process-keedu soo socdo lacag dollarkii ka awood badan oo adduunka uga guuro oo dollarku waxa rabaa inuu noqdo waxaan lacagaha aan sarfka qiimo ku lahayn lacag ka qaalisan baa soo saaraya dawladda BRICS ka sameeyay dawladda BRICS ka Ruushka iyo China iyo India iyo South Africa iyo dalal badan oo hadda kusoo biiray hadda Saudi Arabia oo codsatay hadda codsiga ku jirtaa waxa hadda Mareykanka inay kasoo go'do oo BRICS ku biirto dalki Mareykanka waa loo tashaday ma fahantay Mareykanka loo tashaday wal rabaa in laga dhiga meel aan lacagteeda inaan dollar boqolka dollar koob shaan noqdo rabaa oo loo guuro lacag daab adduun xiisaynaya soo saar rabaa hadda ma fahantay marka qorshayaashaas socda oo markay jeenaha iyo Ruushka Ethiopia soo dhaweeyeen kama dhigno in Ethiopia ayaga boos weyn ugu fadhido wax boos ay ugu fadhida male laakiin adduunka laba in laga soo xiro dal adduunka dhan uu soo guuray rabaan ayaga oo adduunka xirno oo Mareykan ay noqdaan ayagu quwada adduunka ee lacag dhaqaale dhanka soo gaamsay in ayagu noqdaan baraan ma fahantay
marka hawlaha soo socda ay Itoobiyaan hadda labada dheri dhaxdood ayaa karkareysa qolada Itoobiyaanka albaabada ka soo xidhmay ninkii abiyaha qaylo afka furtay xaaladu jaqbay ku tahay wuu yaaban yahay dhaqaale ma hayo hub ma hayo dal midaysan ma hayo oo canshuur bixinaya waa dad xog wax laga qaado waa dad wada cuqdaysan waa dad wada fursad gaadha waa dad siyaasi wad un hadlin waa dad aqoonyahankood un hadlikan oo wixii la waxa sameeyeen haye meen aan ma dhigin waa dal aan waxba laga diidkin marka dalkani dal caga fiican ku taagan ma waa dal burbura lagu qiyaasay ee hadda si raacsato gulfka culadeed adoo soo koobaya u dhaxyeer tiriyey Itoobiya حقو مريا يدا قولي فكو علاد وحو مريا ماش اوغو أتكيد بمريا أبد ماش اوغو أتكيد أيو مريا دولاد إريتريا وحاي صور لوبتي حدودها لغا صبرا حدودك السودان إلا عمفرتي جبوتي إنتا إلاو ذاكت وحرانيا إذا ما أفنتري أو هوبك وقدم بيه وطا أيا هالكا ستاقن ودفاعيا ووين كسامايست رادار كي أيا هيقن لقيل ميل كستا عركا أيو وحسا هودا شمبر هادي سومر توي صور عيسا مفاهنتي يتوبي وح أين فلين أيا هودا كاركتي ويرياكو أركتي إريتريا مين مسامودين وحا يتوبي وحيو مالي نسي إريتريا دون تاميال قوضون سانيت إنا لغا وقتو إيكي فود سبن إنا كاريه يكون سغال بغول سغاشان يكوذي لو تيد دو قوبي إنا وطان إنا أدونك إريتريا دقالاي وحقا قا تايسن يتوبي وحاسي مودوسي وحا يسليد مالكي أدبابات صوبر نكتان يتصور قاجسان العنفر تسود تورتين الحقا تكري زود نورتين الحقا حدود كار زود نورتين إريتريا ويخلخلي بيسلهايان وإذا ماذا إريتريا راح رحم بيسود يبيدان هبكار أيوه كبقية يسود يبيامل لكن إريتريا يا بان تريبا وحيبا صارك تبا كوان الدون كبول لغا صار بحن هو دل الأمينة يموكتين روشك هو بكيس وقودن بيو صوصاري يو إريتريا كو أمينة oo jamhada gacan uma galay dawladda kale gacan uma galay hub aan Itoobiya loo ogolaan gacanteeda galo loogii Itoobiya inay jamhada gacan u galay Eritrea laga yibi Itoobiya waxayna filin ba meesha ka soo baxay marka Eritrea waxay xidhay from Djibouti ilaa Sudan way xidantahay wax gali kara mar Eritrea kana bixi kara dadkeedina way la baxdo horeba dadkeed u daabushay oo kumanaan kun oo qoys oo afiski iyo marti wadooyinka la soo furay Itoobiya soo galay ayaa dib loo bixiyay oo dalka Itoobiya ka baxay sardoonkeeda la baxday wax walba kala baxday diyaar bay Eritrea soo diyaar garaysay laakiin qoladii soo yeebtay ay soo waashay ee ku qeyday bad casba u socona jeedibaanahay hal milyan ba ya malaayqa la soo sinaya candhuufta ayay dib u laqeen hadda waa la soo fadhiyay xabadu afka kama bixin laakiin waxa la filayaa inay afka bixi doonto sababta ta qolada Eritrea waxa rabaan Itoobiya inay meel ku ogaadaan barbaan Itoobiya inay meel ku ogaadaan barbaan wiilka degdeg uu ka batay waa Abiy Ahmed wiilka waxa rabaa in meel lagaga soo haaro dagaalkuna waa lagama maarmaan waa u dhacaya labada qolba hadda way sababna Itoobiya qudheedu ma yareysanayso waxbaad bay meesha geysay ay ku doonayso inay Eritrea kula dagaalanto laakiin cilada jirta waxay tahay Itoobiya meel wax ka bilowdo garan laaday gudaha dagaalka bilowdo ciidamada gudaha ku jiray mise xididahan kale ee ka dagaal gashay oo badda casbi hadda marka qorsheyaal culus baa socod adiyad badu mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Shidow oo asagu ka faalooda xaaladaha akiran ee dalka Itoobiya iyo waliba gulufka culadeed ee u dhaxeeya aniraahde labada dal waa dalka Eritrea iyo waliba Itoobiya oo ayadu doonaysa in ay badda casabto in dhawaalabana ku fakaraysay qaabkii ay ku iri lahayd badda cas inkastoo dhanka aniraahde waqooyiga dalka Soomaaliya waa Zeylac aad mooda in ay dib u yara dhiganayaan laakiin waxay aaminsan yihiin inay ka hortaagan yihiin Eritreanka oo gabi ahaanba difaacaya badda cas waa sida ay aaminsan yihiin Itoobiyaanka gaar ahaan waliba aqoonyahankooda oo laga wareysanayay telefishinka qaranka dalkaas Itoobiya ayaa ku tilmaamaya shacabka Soomaaliyeed ayagu inay haatan yihiin sidii keeg u diyaarsan in la cuno oo keliya arrintaasi ayay dadka shacabka Soomaaliyeed aad ugu xanaaqeen maadaama ummadda Soomaaliyeed ay ka lehin badan yihiin Itoobiyaanka lana og yahay dagaaladii dhexmaray 1977-dii 64-tii iyo kuwo kale oo ka horreeyay ba taariikhda inaysan isku tayay iyo isku taagtoon ahayn dadka Soomaaliyeed iyo waliba Itoobiyaanka afka guduudan ee kasoo dhaadhacay buuraleyda dalkaasi Itoobiya haddaba qodobkaas haddaan intaa kaga gudubno arrin kale oo u baahan in aqoonyahanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo waliba dadka shacabka ee aad moodo in karbaashka la saaray ee wada hoganaya ee u dhashay dowlad deegaanka in ay ka dhidhiyaan ayaa soo baxday. Arrintaas waxa weeyaan in xoolaha Soomaaliyeed ee ay u ibgeysan jireen dekadaha aan idhaahde ama magaalooyinka Hargeysa, Somaliland, Puntland iyo Soomaalida kaleba in maanta loo diiday in waxar xataa loo iibgeeyo orgi yar xataa uu ka gudbo xadka dowlad deegaanka Soomaalida waxaana lagu amray in xoolahaasoo dhan la wada geyn doono maxjarro waaweyn
oo laga dhisay Oromia iyo Anfarta waa arin dhila leh waa arin ma garanaysaa khatarteeda leh arin kale waliba ka weyn ayaa soo baxdo markii waliba meesha la geeyo in sicir ayagu ay u jirteen lagu iibin doono waa arin ayada khatarteeda leh bal aan fiirino iyo xoolo maalintii shalay wajaha ka gudbayo arin fara badan oo ay nimanka lagu magacaabo financing ay dhaceen oo ay gabi ahaanba la wareegeen بل waxaan ku soo dhaweynayaa shide aad iyo aad baan mahadsan tahay faragudow dawladda Itoobiya barnaamij waxa ku dhawaaqday maartay dadka Soomaaliyeed khatar weyn gelinaya ee mustaqbalkooda iyo jiritaankooda iyo guumeysi la soo casriyay oo 2023 u bilowday dawladda deegaanka Soomaalida dawladda deegaanka Soomaalida shacabka ku nool waa shacab aad u dulmo waa shacab aan Itoobiya dhex xuquuq lahayn waa shacab hagaardamadii hore ka soo baxeen iyo dilalkii TPLF ku ka daran oo reer magaalaysan uu u bilowday awl hore waxaan ogsoonay oo kaliya inuu dilku uu ahaa oo ama dilka aadka u badan ee dadku aadka u hadalayaan inuu ahaa wakii loo tirin jiray jamhad ba taageertay iyo dawladda ka soo horjeesatay oo kaliya laakiin ku hadda nolosha guud ee dawlad deegaanka Soomaaliya baabinay ku muwaadinkii nacsinaya dalkiisa inuu ku noolaado inuu ku shaqeysto ee u diiday ama uu dalkiisa uu ka doorbiday inuu ka tago soo amnina u baqayn laakiin noloshiisa ay khatar iyo naftiisa uu xun lahaa khatar ku jirto ayaa u bilowday muxuu yahay laba ruku la qaadayna mid waa midkan xoolahi dawlad deegaanka Soomaalida ee laga dhoofin jiray Boosaaso iyo Barbara iyo Kenya iyo Soomaaliya kale ba ay jiray konfurt ay jiray ayaa la mamnuucay dawladda Itoobiya waxay soo rogtay inaan xoolahaasi ayna bixi karin xoolahaasi Itoobiya waxay diyaarinaysaa sabana maxjarra aad u waaweyn oo kan dawlad deegaanka laga dhisay hadda ee laga dhisay Oromiyo xuduudkeeda ama dhulka hadda hormado ay qaadatay qoloji laga dhisayo iyo mid laga dhisay canfarta oo la dhameeyay waxaa la yiri maxjar aad u weyn oo xoolo qaadaya 400,000 ah oo maalinkii ay shirkada Itoobiyaana ay qaadayaan oo haddana dekada ku yaalla Jabuuti ay ka dhoofinayaan haddana shirkada Jabuuti markay ka dhoofay canshuur Itoobiya ma Jabuuti kama qaadayso baba dekada ay leeyihiin ba kama qaadaysaa xoolahan shirkada Itoobiyaana dhoofinay sida Boosaaso waxaa la yiri Itoobiya wafdi waxay u dirtay Saudi Arabia waxay soo qiimeysay xoolaha lacagta adag faa'iidada laga helo xoolaha Saudiiga u tagen ogow Saudiiga wuxuu yiri dad xoolo wadadaas aad line-ka soo heshaan xoolaha idinka inay qaadanayna Saudiiga dhilka la soo galay Itoobiya la soo galay waxa dhan lacag dollar oo aad u tira badan ayad ka faa'iideysan xoolahaasi Itoobiya waxay soo rogtay xoolahii Soomaalida meel ay xoolo malahay haye xoolo malahay dibi bay leeyihiin dibi bay leeyeen xoolaha la dhoofinayo loo heshiinayo waa xoolaha Soomaalida waa beeraha ku qotaan haa beeraha ku qotaan bay dibidaas bay leeyeen laakiin xoolaha loo heshiinayo ee la leeyahay waa la dhoofinaya waa xoolaha Soomaalida xoolahaasi shirkadahaasi dawladda Itoobiya waxay hartaa sixir u go'an kaligood ama beec u go'an oo dadkan aynu ku qanin xataa laga yaabo inay neefki laga yaabo inay Boosaaso ay ka gisan lahayn kumbir laga siin lahaa in 500 Boosaaso iyo neefka ahmiga ee qumande ee ariga jaanka ariga jarka waa $110 ilaa la waxaan ku dhaa $110 ilaa $120 markii meelaha la geeyo Soomaalidu markay si qaadaan xagga la geeyana dad lacag badan bay ka siisaa lacag bay ka siisaa laakiin kuwan waxay $110 bay ku dhahayaan ha may kuwan laakiin shirkadan Itoobiyaanka waxay rabaan inay 3,000 oo bir waa lacag $20 u dhiganta ay rabaan inay kaga baxtiistaan inay xoolo kaga baxtiistaan xoolo dhoro $100 adawdi baa lagu leeyahay lacag yar baa lagu dhufanaya haddii dowlad lagu lagaa wareegay leeyahay waxaad ka soo horjeedaa lagu hormarka dalka yaa lagu leeyahay ba xooliiba waxa lagu leeyahay shin lacag ma helaysid adna waa waxba dil doona haddana xoolaha meesha la geeyay deegaan gudisa ma canfar baa loo kaxaynaya waxa lagu leeyahay xoolaha Soomaali suuq kale lama geeyin karo oo gobolka canfarteen waa xoolaha halka tag inay dib soo noqonin ruuxiis kalaan ama la waayo ama asagoo 10,000 bir wato inuu soo noqdo boqolkiisa neef xoolaha wata waa guumeysi casriyeysan waa guumeysi macangaga waa noocii ugu dambeeyay ee bilaadmi lagu maartay lagu xujeeyo waa noocii ugu dambeeyay guumeysi waa hadda tii deegaanka laga dhisay ayaa dadku yaabareen maxaa laga yeeli doonaa walaal inkastoo intaas xuduudi tahay oo dadku waxyaab badan laakiin adoo canfar tagay sidoo soo noqon barta canfarta badan lacag ka dadsan oo gaarimka soo raad oo ka milijeed canfarta baa kala digbin taba ka qaadanay xoolahaagina haddii dadku xalale waa inay xoolaha keenaan sayladaha deegaanka la rabo in la joojiyo xoolin waa laasmi la gato dadku maxay ku cunayaan waa waa ganacsi hadii xoolin la gadan waayo dadka maayaas cunay sayladi dowladdeen hadda waxa lagu soo rogi doonaa gudaha dowladdeen Soomaaliya in sayladda ay shaqeyn karin oo sayladda dowladdeen ay xoolaha ka soo gato ku dhigado feeraha qorshaas waa dad la rabo in la godoomiyo falastiin maan waqti laakiin tana ka daran falastiin maanta ilaahay balanki tana falastiin ka daran ma fahantay sayladi dowladdeen waxa lagu soo rogi doonaa
هل سيلدو وين بيتوب يالنسا هل كاسا حتى شركة يركا شركة يركا ولو يقول هنا ملاك يبسدان لكن أما جين كرا الصومالي لان يبوساسي وحي جين عن فرق يهرمي جيريا أما فانت مركا قرشيال وحاس عدت الوجود مني حدي ما أنت لدو الناف حوالا لما قضي تتكن حوالا يكونوا لي حوالا عندك كتاب رجوك زوجتان حدي حوالا لما قضي تتكن حوالا حقودان يان حوالا قلنا يان حوالا قاعدين حنا يان تتكن حكو قصب أنا يان تون كابر ناف كده يلا بدشان on galas biya ugu yiriin marka waa nooc ugu xumaan wajaal shala marka waxa ka dhacay marka wajaal waxa ka dhacay xoolo jigjiil ay kixay oo loo waday barbaro loo waday ayaa dhacay noo jibriya ko xoolihii dhana way dhacan waxaana dhawaa xoolasha cidara ayaga xool loo wareeyay ko tasbi loo wareegay dadkiina intee la xireeyay yarnay hayada xoolaha ka xaysaleen day xoolo ka xaysdan la tagay jigjiil maal uu mudaharaad ba ka dhacay oo yar saas kor xoolo maal hor la dhacay oo xoolaha sadex xoolo ma aheen boo sadex xaga loo waday xoolo magaalada ka foofo jidka si qulqulay yey dhahay waa xoolo la dhoofinayo si sir ah iyo xudga laga bixin raba xoolihii dadka dhacaan ma ciidan ma harta xoolo fiirinayeen xoolo dareere ma raadinayeen ba hadda waxaan ma geel ceelashka cab jiray inay dhici dooraan waa markii la isku baabilay markii geel jiray xoolahooda ay farageliyeen ma geel ceelka cab ay dhaawan qaxaysanayna baal isku rugman laa maalkaas waxba la isku rugman ma hayo baal isku rugman الكذب فارسان سام ولا لا لازعزين لكن ويل قال كزفت قلبها لما وينيه وشان حب كيل أركو كروفت أنا كوش بربرة أنا كوش لي هل ويلو حناقة معنا ما كينيس أي هل ويلو حناقة وح معنا أي كينيس مجرت مجرتو أي وحوي هرتا دور ديان كا سوماردو إتوبيان كوي قيمية هاي أول رحبت بك غسل عيس كرول وانغرت اول ورحبت كرول يا كغسو دعايس يا كغسو دعايس صدن كيسنا او غدنبي اي كوب شاه وي كعبي واي طلابه وي غدين واي وانغرت حدا وحبدو كغسو دعايس ما جرت ما جرتو اي الكي سري يا كوي هوسبا لغا بخي وا لغا بخي اي وانغرت الكي سري الكو هوسبا وا لغا سار دول ديغاك وا لغا سار اي ماركا وحا ويان وا دد رعيدا او مساكينه او شعبه oo waliba dhagala dhagalaanta waxa ugu daran adduunka iyo Itoobiya wax ka socda lama socdaan intaas ay isugu darmatay iyagoo ilkihii sare laga siibay iyo kuwii hoosaba iyo dhagalaan iyo xukunkii oo la wareegtay Oromo Oromana sida dabayshay u degdegaysaa dabaysha sida dabaysha u degdegaysaa ya sida dabaysha u socota sida dabaysha iyo wax walba rabaan ba inay labada kun had sanadkan dhamaan iyo rabaan badan inay ku qabsadaan dowlad deegaankana ku qaxiyaan oo gaweeyaan ba la wareegaan xoolahood iyo waxood iyo dadkooda gabigooduba waa dabayl socotaba waan gartay meesha ku furi doonaan baan ka warramin meesha ku dambayn doonaan ha ay marka horta arintan ah xoolaha wa arin horta la yaab la wey wa arin isku dhac weyn keenaysa wey haday dadku ay wali ay ku jirto wax nool haday ku jiraan wey haday wax nool ku jirina dagaalami doonaan haday wax nool ku jirina haday wax weeyaan awl horaan lahayn ilka sare iyo kuwa suba laga siibay haday awl hor marka dambana waxa soo socda wa xaqiiqada marka dambana waxa soo socda in gabdhaha tii qurux badan iyo tii waxa sanba xoog lagu guursado arki doontaa oo hormad xoog ku guursato waan garad haday wax xoog bariya ma xub gabadh xilgeliyo booliska abdiilay inay jirtaan ku sheegayay xilgeliyo booliska abdiilay markii jireen ila ciidamada liyo booliska waxa la yiri moogtahay sareenta sharciiga idinka wax walba ka sareeyaan leen waxaad aragtaan maadaama nimanka la dagaalamayo soo afjara lagu yiri tawadad ka shikeeyaan ku yaa gabadh ma wax alaala waxaad ku artaa soo amar buuxa lama siin magaalay soo galayaan magaalay barbaray wa firfirnayaan intii la barbaray waxa arkayaan ilaa 6-7 gabdhood oo qurqurux badan barkayaan ama hal qabo ama yaan la qabin ama gashanti haato ama garoob haato marba haduu ay ishoodu qabato waa iska soo xadir xerada imow xerada xerada imow haduu ninka maxaad ka soo doon waxaad ku soo qabadaan hadii maxaad ugu weydiin waxaad ma tiidi xerada imanaysa gabadhi marka xerada imaato ma haduu hal nin ka helana oo ninka gabadha la idaayo oo ninkaas may ninka ugu sarreeya haduu ka helana kiis soo halowda ama kii ugu sarreeyo xoog uu ku kur meesha kula haduu haduu yahayna kaasa xoog ku guursan guur ma hadee iska dhihi anaba guursaday buu qabaaba halkaas ku si bilaabi halkaas si bilaabi haduu ugu sarreeyo ama ku dhigiyo shaalaqay hayna ka hel waayana fayl baa loo galay malayn ba hadii loo talo tan naag ma noqon karta hadii loo la layn baa loo galay haduu mid guursan waayo maxay ka salaan loo gali layn baa loo gali maxaa lagu sameeyay howladay hay soo xadgartay ma new boris korto arkaa ku dhaqma jir hay gabadh alaala gabadh iyo qurux badan dhaban leh xoog bay ku la tagi jireen oo guursan jireen rag baa naaga hoodi laba laba xaas lahaba laga furtay
وساكونا جواي رك بعد شلو قادين مركي اللي جي ناقو هذي انتي اللي جورسي بع أمن كان لقبا أو علم كان لقود علينا هذا أو ويجي منين كان لقبا ورقبا ما هي لحية صدوبه هي ستها دور دقيقة عروقها سوا بين هذا هن مناق نك هذا حرن أنا فرن نك هذا علم كان لقبا كوب ما هلا بما صدح ما هو كوما نام بدي هاي نا رجي كحرنا صدق كم بكحرنا ماشي تشلو قادين صدق كم بكحرنا رجي ناقه قبي نك ناق دبنا له يستي وهر الغيا ور إلى حلق عبد الله هدون كنا محرك تقول كل لغوي عاي يا وري بشان شن بالغد على شان يلا له ما تبي جاي ما يد جاي حبس يجي مركي للسود داي مركي للسود داي إسلام تسوحوي من أفر هرو كجت جاي مكت شن دم بالغد ما يدها من رواد ما تالي ويري وهمك أي واعتبر وسهل وي أي سهل البض بهيستا أي كمس كمس أنا قاعد يريدون مكان حيول وين جالس شن دم بوا ما حكوا صار إني نيو بوليس ولا الحاجات جينا دو حاجات يا أفرت يا أفرت هذه سهل لقيا بيرون انتبه يا أفرت هذه هري أي أنت هسه إسلام سهل كاس سهل كاس هيستا أي marka arintan oo golleela kuwaas waxa isla ahaayeen ba wacalabaha ahaadeen wax badan ha sameeyeen Soomaali bay isla ahaayeen magacii Soomaali bay wateen kuwaas ay kuwa magaran magacii Soomaali ee gudaha ay wateen yiba wateen ba ay oo dad magaran sawada kharib wala khalda bay iska ahaayeen xaaran ilmaha wacaladii waxna ku dhasheen ba ay laakiin hadda waxa soo socota Orom iyo Ahmar Orom iyo Amhar baa soo socota marba hadii la yiri deegaankii xoolahi adeeru Soomaali waxba ma geyn kartaan ba وين العفر يا جيسان ماشي اللي لازم يا أرمو يا حد كأرمو يا ما دام اللي يجري ما حنصوص على مرك يا حساسة قبلين حاجة قبلها أنا ولك حيسن ولك حيسن دي أي مرك هرت الدجانك ويد قلاي شعب كدجانك ويد قلاي ويد قلاي هلا معه وحش شغلي ترى ترى يرينا ما هيس ما هيس هو اللي بيتون ملي تيا حمينا ما هيس ما هيس وكذا جهين لكن كرباش بسعر كرباش بسعر كرباش بسعر نفسي أنا كرباش نفسي أنا كان 10 سعر بدجان كان يا إن عجر بذلك نقص الحلال إن عجر يكوح دي سنة كوح مصيبة هو عبد اللي بحكي الشيء هنا هو مصيبة كدرن بقى ويبا كدرن يهين بقى بكدرن يهين تن ويبا هي كدرن يهين ومصيبة كدرن وانقرد إيه مركا ماشن محجر كاه إيه هادا حولها لقيني حولها لقيني ما حد سلالة محولها بمدق يودق نقل بقى ليه لهي تدكم يديد دونا بقى ليه لهي مصير له ما شاء الله حد كلاقي بحن ما حد سلالة أنا وحان سلالة هاي ولا استقال موين وحكي يرجع يمله نسوا ماليات وما أنت حوليز أنتوا هلك نكك حيا محجر كجيني وهلك أنتوا كسوة تلعك خلاص ونقول يرد مجرد حدو هلك تو حلا ولا لوريكم حسنا ولا عني لا ما أعرف بعد تاجن نكاس لا ما أعرف بعد أما جاري فور نتلا له وبعد حلا قعدت على سنتاس ما يكاد درم بحط هذه حوليز الله إلى عليه سعر أوجو أم بيليه هذا نبيع على كوكا عين ود حالات كزمرين يا هلكاس لو جانكوين دونا تانا واحد صورة قال أما هل مد بالغية با إن برامج يوتيوب أو غير قالوا وأنا أود شقين دوني ولا غير إنه معلومة يبلا الشقية لا غير أبو وأن أي الآن إن شركة ذا ديانك سو مال ده حوارها سو أورورية سو قذا يدينك هذا نك وجود بيا قانك عفرت ما حجرك جاية ما حجرك عايز كمبنية نجلس وين ويتوبيان يجلس وريك حوالا إنه شركة ذا يريها حوالها ديانك سو قذا أو سو أورورية مركو حوالي حوالا تربضنا هل قاعد كسر حرية وين لقيت سلاب قدي شركة ده لقيت سلاب قدي لكن شو نوع شخص وكلي جيلي ست سنين ماشي مكينة يه ما حتى شركة ده لفتي قدو هذا السوق قدو ماشي جيسو سعر قام بالله قدو فانا واحد فائدة كهيل سوس مك بربرية بوساسية جيان مع ما دي بوساسية بربرة وحالة جينجر مثلا بقى هذا هو وتا كونت النف يا أنا كونت وتا يهبل كونت يكون يعسكو درسين شام بقوله نف عن حنجر إنه عاد بروكين وإنه جيلين وضن ساس الشركة إنه ولو ورجلين وبيع في عينه لو قدو فنجر لكن تن إن دهان بالغة يا أبا ما دام إنه جرينين حوريس نروح يالك عجينة يسكو أمينه إن أي ده الشركة ذا هو الديك سواد وحكم حي ماله دت كو سي هذا حريها ما راح ولا لو قدر ديك ويلا يسكو كينسان مركز الشركة ذا يور يور أو سكو حيران يا حوالا سوق كذي العقبة كسوق كذي يعني تايتو بيسو كتبين يعني تاسي ركوش قيل إيه قدر نيو إيه قدر إيه قدر وحوي قلنا الدولة ديكان كسو مالو كرباش بهرتك الصعدة كرباش كو هو امتحان دي ها امتحان باكو صعود جروب باه اما كرباش كو صعود اما انا مره كان نقدي نقدك انت سنه غدبيناني اي وريال با بحثت ميا وريال با بحثت اي وريال وشقين جري اي تي في اما ناشونال تي في دلك ايتوبيا ايا بحثت اي او غبدي ويلال بلا تلفزيون قرن وشقين جري وي بحثنا مراكب اسك ديبان كو مركب مراكب اسك ديبان يا لا قبت اي waxa u sheegay warbaahinta inay warbaahinta ايتوبيا shaqeyn jireen dalka ايتوبيا inuu burburay ونفط هذا خطر أول سو بحسدين
وهبينك دي لو انجوي مسج كيو ساو سوناي اون ماشي ميل لو نولان كراهين نفتاده واحد اول قدس كده نفتاده خطر كو جيرته واحد عند اس كده يا دلكي توبي وربعين مرايكنا ورايس لا يلت ورياشس تلفزيون خرن كانوا شقين جيرين وانا حتى وحالي ورياشن قبلها ورياشه بحث مت كميدا وحي وا وريي غارك وحالي افيان كمدحوينه زهره زودو لكن مدحوينه كا دلكي توبي ووريش سبيشال غارك هوا يا كميدا كو بحثد ميداز وربعين اد او هاديس مركه dalkii Itoobiya dinowl bu araya si Soomaada loo galay qoomiyada kan loo galay ma fahanta waxaan dadka cunay ba oromo oromo soo jeesid horbadii xasbinood iyo xasaf kala imaad hadda Soomaalisan dulal lagu ma Soomaalida kama haldan wax ku socda qoomiyada kan xabad ma ku socda inaga waxa weyn ku soo siyaasadda dhalin rogno dhagalaano lagu qabsanayo ayaa socda ku ay xabad nool ba ku socda ee garta ee komishinka xuquuqul insaanka maxay dhaleeyo komishinka xuquuqul insaanka dalkii Itoobiya ee waxa ka hadlayn dagaalka ka socda gobolka Xamarada horta dagaalka u dhaxay faaniyada dawladda Itoobiya xarka ayuu goost adduunka uu ka sijeestay adduunka wax wara kama hayo Itoobiya waa idin mise xal bunbunay oo kaliya ay Eritrea dagaalkaas aad looga baqayo oo caalamku ka digay inuu halka labada dal dagaal axmaro ayaa aad isha loogu hayo laakiin kii Xamarada oo moodeen adduunka laga indhaasay ayaa meesha xuquuqiya ka dhacay kumiga xuquuqulsaanku waxay leeyeen dadka Xamarada maalinki tira ahaan maalinka ugu yartay waxa lagu leeyahay dad waxa dhintay 10,000 qoys 10,000 qof kulow 10,000 oo qof yala laayaan siyaabo kala duwan loo laayo kuwa jamaadaha laayaan kuwa military laayaan kuwa diyaaradaha laayaan laakiin commission wuxuu qeyn dhaan aad u balaaran ka gudbinaya diyaaradaha daroorsi oo dadka rayidka baabiyay baa leeyahay saaku baa binayaan waxay ba fiirsanayaan gaadiid socda ama ka baxay ama soo galay gaadiidka dhaawac nash way dul saaran tahay dulku ma la simi halka ma laga tagi hal qof kama baxay marka dadkii xataa haday lagu wayaan oo dad badan israacaan way daba dhigan way ayirsan ayada la yeeso qof qof toognaysa marka baa daruurisa ayaa dadkii gobolka Xamarada baa bisbaalid qoomiyada Xamarada ay balaay oromo ilaay ku imtixaan qolo oromaa oo la wada sugay kun waqti xulki Itoobiya qabadooda ayaa qabatay meeshii Itoobiya balaay ma daba gashay meeshii Itoobiya balaay ilaay ku saladay qoomiyadii Itoobiya way yaabeen afka juqda kale meesha anaga aan qeeliyeen leena waa la qabsayeen dadkeenni inaga ba hadlayne dadkii afka juqda kale waa wax kuma jirin xal jigjiga waxa laga labaxay waasiyo ayaa laga labaxay riyoodi wax qaatay wal garanay waas guud ee beesha gari kombe xal la tagay wuxuu ah waaska wuxuu ka hadlay qoloji iyo dhulka la qabsanayo ee maalin hore ka hadlay ormada la baxday xal xal la labaxay gurisi la labaxay meel jaanay ee lama hayo maanta soo tigray hadii wax laga shalay ismaaxir jirin ormada wax ka sheegay maanta ku dhamaad oo lagu yaacay marka meesha Itoobiya balaay ilaay ku salada qolaan xishoonin oo dhankasta u socota dhankasta geeduwa ayaa dalka Itoobiya qabsatay marka xaaladda Itoobiya aad iyo aad ayaa looga deernaya markasta waji kale ayay Itoobiya gali kartaa oo aan filin ayay gali kartaa aad iyo aad baad u mahadsan tahay Daawud yaal xubinteeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadeena intaynu dib dambe u kulmi doono mid kan mid la mid ah waxaanu idin kaga tagayna sida iyo nabadgelyo.